waxaa jooga xildhibaan waarga yuusuf cilmi bidha oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco. Xildhibaanku waxa uu safar kaga soo noqday maalmo dhaweyd wadanka dibaddiisa. Xildhibaan, kusoo dhawe Real TV, bal nooga waran socdaalkaagii aad ku baxday iyo waxyaabaha kuu soo qabsamay. Agasi maxamed, waan dhowey Real TV, waan ku dhowey, waana mahadsantay runtii fursadan ay siiseen UK magaalada Birmingham oo reerkayga iyo ehelkayga joogaan safar ii gaaro barafada u ahaa. Waxaan ku horreeyay dalkii Sweden, kadibna UK baan tegay. Isna kulamada aan la qaatay jaaliyada haddaytahay Sweden iyo haddaytahay UK-ba, waan runtii waan u mahadnaqayaa. Meeshay dooneyna joogaan ciday doontaa ahaatee waan u mahadnaqayaa. Haday magaaladii Gothenburg-ta iyo haddaytahay UK-ba waan u mahadnaqayaa. Intii runtii soo dhaweysay baan qabtay, shirar badan baan qabtay, laba qodob unbaa ugu muhiimsanaa. Shirarkan qabanaya waxay ku saabsanaa, mid wuxuu ahaa mid aan la gelayay kulamo, aan la gelayay taageerayaashii xisbiga kulmiye ee ku sugnaa the UK iyo hadday tahay Sweden-ba Gothenburg. Shirarkaasi runtii wuxuu bay ahay dadkii taageerayaasha kulmiye ahaa guusha xisbiga. Kadib waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeyay ee runtii taga ee kulamo la yeesha taageerayaasha xisbiga kulmiye ee kulamadaas. Runtii wuxuu baan ahaa mid aan runtii ugu mahadnaqayo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee tacabkii iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo halgankii ay geliyeen xisbiga iyo musharaxiintaba ma aragtay. Marka waxaan kooda aan doonayaan kala hadla waxay tahay midnimada jaaliyadda, midnimada Soomaaliland. Way doorasha dhacdo waa ogtihiin, xanaf yar bay keentay oo doorashooyinka tiibaan runtii dadka inaanay saameyn ku yeelan. Waad moodo markii aan tegay qurbaha inay saameyn ku yeelatay dadka qurba jooga, way gudaha iyo qurbaha markay qurbaha ayay saameyn ku yeelatay. Marka waxaa runtii aan kala hadlay oo ugu weyneyd in loo midobo danta qaranka, layska ilaa wixii dhacay dhacay doorasha ahayd waa la kala helay. Marka hal la midoobo danta qaranka loo midoobo, haddayn halkan joogno iyo haddayn xaggaa joognaba, marka waa in la midoobaa, waa in layska ilaawaa wixii dhacay. Iyadu waxay istaageen, isku qabteen komishinka doorashooyinka qaranka iyo in lagu soo kordhiyo xubno halka xisbiga mucaaradka wadaneysa oo kale in la kala diro xisbiga muxaafadka kulmiye iyo xukuumadduna arrintaas way ka soo horjeesteen. Adigu fikir ahaan maxaad ka qabtaa arrintaas? Kula fogi, laakiin waxaan qabaa guddida doorashooyinka oo la doortay muddo cayiman bay leeyihiin oo dastuurka sheegaya qeexaya. Waxay kaloo dastuurku sheegaya tirada ay yihiin oo 7. Marka sidaa tahay oo muddo la doorto, muddadooduna aanay dhammaan, muddana la doortay tiradooduna ay cayiman tahay, labada xisbi ee mucaarad ee Cudi iyo Wadani waxay soo jeediyeen labaha lagu daro iyo hala kala diro. Labaha lagu daro dastuurkay ka hor imaneysaa taasi. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga kulmiyana dastuurkay raacayaana ma yeeli karaan, wax suuragala maaha. Waayo dastuurka weyn la bedelaa haddii la doonayo, waayo dastuurka ku taala 7 xubno lamana kala diri karo, takalana lama kala diri karo. Dee waxa la kala diri karaa markay dhammaataa la oran karaa hala kala duraan la doorto komishan cusub. Way muddadii la doortay waxba uga haray. Marka horta labada qodobay ay taagan yihiin mucaaradku waa laba aan suuragelayn, oo dee xusbi xaakii dowladda kaga garjoogaan in xisbiyada mucaaradku ay tanaasulaan oo ay runtii doorashooyinka si loo qabto ay runtii madaxweynaha iyo xusbi xaakii hadalkii dib ugu furaan. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii xubnaha golaha deegaanka ee guddida u ahaa garoonkii kubadda cagta ee Burco RMC oo waqtigan aan la dhigin roogii. Waanaad ogtahay wasaaraddu waxay si toosa u wareejisay roogaasi barasaabka gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka gii xildhibaan la dhigayaa oo bulshadu isweydiinayso, bal inaad uga jawaabto su-aashaas. Runtii waa su-aal aada muhiim oo laigu weydiiyey xitaa qurbaha markii aan joogo. Su-aasha ugu badan la weydiinayay roogii maxaa ku dhacay, waayo waa rooga garoonkan Burco roogii ugu horreeya la geliyay waa miisaaniyada. Waqtigaa weliba waxaa joogay Cabdisaciid Faaye oo iyo anigoo kale shaqeeya baa gelinay. Markii dambe kii Boorwane waa la geliyay Nasiib Darro. Gobollo badan baa la hordhigay, laakiin Ilaahay baa qadaray in aan weli la dhigin kii Burco. Runtii markaa waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Burco, gaar ahaan dhalinyarada iyo sportiga, in roogii la dhigayo oo la naadin doono maalmahan soo socda, ugu diqdarasi naadin doonaan in roogii la dhigi doono. Insha allah bilahan aynu ku jirno in la dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.